waxyaabaha kale muhiimka ah wasaaradda ka wada hadalay maadaama ay waddanka u qaabilsan yihiin aid coordinationka in ay iyo mucaawimada iyo xiriirka hay-adaha caalamiga ee UN taba inay ku shaqaynayaan iyaga iyo dowladduba coordination wanaagsan, xiriir wada shaqayn oo wanaagsan, inay muujinayaan dowladnimo wanaag iyo good governance, transparency iyo accountability beesha caalamka iyo dowladnaba inay taana xoojinayaan oo lagu shaqaynayo oo ay raacayaan donor requirementska siyaabaha ah iyadoo la ilaalinayo karaamada qaranimada iyo integrityga waddankaygu aanu leenahay. Waanu rabno in la tixgeliyo, waayo waxaanu beesha caalamka ka codsanaynaa marka ay samaynayaan deeqaha qaybinayaan in ay Somaliland allocationkeeda gaar uga dhigaan. Marka dowladda iyaduna transparency iyo good governance bay ka shaqaynaysaa. Waanu ognahay waxyaabaha sawd ka dhacay oo kale ma aha transparent, cidna accountable uma aha, laakiin annagu waxaanu isla aragnay in dowladdu accountable u tahay doonarka shacbiga, iyagaanu wax siinayno dowladda inay accountable u tahay, inaanu fariinta gaarsiinayno dadka beneficiary mashaariicda ka faa'iidaysanaya in ay iyagana accountable to la gaarsiinayo. waxaan kaloo isla qaadanay wasiirka diplomaka bar sanadkiiba in bal la saaro focuska iyo culayska wax mashruuc lagu dhawaaqi karo oo horumarka waddanka, bal sanad in infrastructureka la saaro, biyaha, tacliinta, caafimaadka, si output wanaagsan sanadka usoo baxo oo la taaban karo, inaynu taana ku dadaalo, aynu gacmaha isu qabsano horumarka waddankeenna. Ma nihiin annaga iyo dowladdu dad wax kala jiidanaya, waxaanu leenahay common goal inaanu ummadayada welfarekeeda iyo welbinkeeda horumarkeeda ka wada shaqayno. aad baanu u mahadcelinaynaa isfahamka iyo iskaashiga maantana dhex maray annaga iyo wasaaradda qorsheynta qaranka oo qaranka uga mas-uul ah horumarka, qorsheynta, jaangooynta dhaqaalaha iyo horumarkaba. aad baa u mahadsantahay.